أمان دولة هاللباد عيدان كقران كتمهورية السومالان سرهيه قوتة السلابان برهي قوسود واي وهليان تليها سردقة ستحادة عيدان مدى قران كقبل كسناك فيسال عبدي بوطان تليها قوتة دا كمان دوستة محمد الشيخ أحمد يوسف يسراكيل كلادون وكتر سن عيدان مدى قران كتمهورية السومالان أيا مان تدياغ لان تدباتان آريا كوري تيي مامل كدق مدى عيلف وين دياغ دان ولوغو تلقلي إرقوين كلادون إلوسو حل ساري عرمها النبضين تعيلف وين هدو واكون إيقا وكور بحنا يأولا تشيد كدياغ دان إيا عيدا وسو وكيلي طيبا waxaan yiraahdeen arigaas oo tariya ciidanka ugu tala galay oo soo saaray ergadan inuu aha ee oo dadka ka qayb qaato ee waxa uu jilayaa ergada dhexdhexaadka iyadoo ay ugu soo doonaan ee maayirka magaalada iyo odayaal iyo dadka jooga ee intaa weey munaasabadani marka waxaan jecelnahay inaad meel ugu doontaan xoolahaas ciidanka inaad u duceysaan geestooda maayir ku xigeenka degmada ciilafween ayaa ka mahadceliyay deeqdani ilaahay baa mudanay waan gudoomay aniga todobaadka kaneef ah aan ugu doonay ergada dhexdhexaadka ah ee u qaabilsan xallada khilaafaadka ka taagan degmada ciilafween waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa shalanka ciidanka dhammaan duuliyaashooda dhammaan inta halka ka taaganba sida wanaagsan ee milgaha iyo maamuuska leh ee u qabteen iyagoo difaaca qaranka ugu jira ugu baxbadan yihiin inay haddana u quraan inay siiyaan ergadii nabadaynta ee gudaha ah waxaan leenahay islaam mulaha qayb ilaahay ay siiyo waanu u duceynaa insha allah dhammaan ciidankaba waxaan leenahay halkan fadhi ka faraya inta kale ee alla wax siiyay muxsiniinta ama ganacsada ha ahaado ama tishaar ha ahaado ama magaalooyin kale ha ahaadeen inay eegaan aafada ka taagan degmada elfin oo waxkaasay ku tari karaanba lagu soo caawiyo ergooyinka dhexdhexaadka ee nabadgelyada sida ciidankuba ay u qabteen ciidanku suux iqaamay u sameeyey oo ciidanku u baxay badan yahay haddana gartay inuu ciidan iyo shacabkii iyo nabadayntii ka qayb qaato alxamdulilah in badan baan filaynaa waan uga mahadcelinaynaa maclumaad iyo fasalka aan u hamaan tahay jalanka ciidamada أحمد مرسل أسكر ستار تي في عرف وين.